madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay waftiga uu hoggaaminayay safiirka wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Turkiga. Geesta kalena xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay casho sharaf ay xukuumaddu u samaysay waftiga uu hoggaaminayay safiirka wadanka Turkigu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaadiidka howlgallada gaarka ah ee ciidamada booliska ku wareejiyay taliska guud ee booliska Soomaaliland. warbararka aanu caalamka idinka haynana waxa ugu waaweyn maxkamadda oo mar labaad la keenay afar wiil oo ku eedaysan howlgalkii weerar ee laga fuliyey xarunta ganacsi ee magaalada Nairobi ee Westgate. intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aan wararkaydi ku hayo. haddana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo safiirka wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Turkiga. sida uu warkani ku eegaayo wariyahayaga warbixintaasi noo haya Axmed Saki Daahir Xasan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii uu hoggaaminayay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muddo qaatay ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ee u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo wadanka Turkiga. kulankaasi uu madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay safiir Kari Tyrer iyo wafdiga uu hoggaaminayay oo isugu jiray diblomaasiyiin sare iyo ganacsato kala duwan ayaa lagu gorfeeyay sidii dalka Turkigu uu kaalin muuqata uga qaadan lahaa horumarinta kaabayaasha aasaaska u ah nolosha sida ganacsiga, waxbarashada, kor u qaadista dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa dhaqaalaha Soomaaliland. sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay wadahadaladii ballaarnaa ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dalka Turkigu uu martigelinayay. markii kulankaasi uu madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay Kari Tyrer safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland mudane Maxamed Biixi Yuunis oo ka waramay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi. waxyaabaha ugu waaweyn ee wadanka Turkiga maanta ku wada hadlay waxaa ka mid ah sidii labada wadan ku wada qabsan lahaayeen, ka mid tahay xagga dhaqaalaha iyo baamushtariga iyo horumarka, caafimaadka, tacliinta, biyaha, iskooloshimyo, iyo sidii aan hore ugu dhaqaasin lahayn wadahadalada markii xabar dhex socda. sida waxaanu goosanay inaanu walaaqaadkaygu sii ballaadaan, waxaanu furaynaa oo ku yimaadeen oo soo inaan ka furtaan mas-uuliyaddoodii, anana aanu ka furano mas-uuliyaddaydii xafiiskaygii Ankara. marka wada hadalla aad iyo aad u fiican baan maanta wada yeelanay, aad baan ugu faraxsannahay. Master Kari safiirka horkacay wafdigan ka sooday wadanka Turkiga oo la hadlay saxaafadda ayaa isaguna sheegay in Soomaaliland iyo dalka Turkiga ay ka dhexan jirtay taariikh dheer oo hore. As you know, we have a long history together, and we would like to revive all our historical ties. Turkey have some projects here, and they would like to increase the projects. dalka Turkigu waxa uu ka fulin doonaa Soomaaliland mashaariic cusub. waanu sii korin doonaa kuwii hore. waxaanu ka wada hadalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in xafiis cusub ay Soomaaliland ka furato magaalada Ankara, halka waddankayga Turkiguna uu isna ku talagalay inuu halkan waa Soomaaliland uu isna ka furto xafiis. waxaanu ka wada hadalay oo kale in fursado ganacsi oo dhinaca horumarka ah loo furo dadka Soomaaliland. waxa kale oo aanu ka wada hadalay in halkaasi laga sii ambaqaado oo ay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya. kulankaasi madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo la yeeshay wafdigaasi waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxweynaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha
وفتيغاسي وحا كلوي كل ما كلاقاتين حافيسيادو دا وزيرة وزاردها أرماها ديبادة إيه وحبراشيدة كواسو كوادة هاللي وحيابها خصية وزاردها سين جيستا كالرهوك تقناسي جيه سومالان أيا قد الشرف بلارانوغو سميسي هوتيل كا أمباسي توري مغالا دارجي سوحانوكو سو دوويي قدوميا روك تقناسي جيه سومالان محمد شكري وفتيغان بلارانا يوهو قامين يا صفيركا وقابلسان دالكا تركيا دلالكا سوماليلان يا سوماليا ايا مدحوينا سوماليلان مدانا احمد محمد محمود سيلان يا مدحوينا كوحوينكا سوماليلان مدانا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي يا مسؤولين تقارنكا ايه كلايا لكل مين ايا وحاو سيحو چندونا هيركي قطادا ديراود حيا ودامدا سوماليلان يا دالكا تركيا يا وليبا سيدي لوسي انبقاد الله ودهادالذي بلارنا يود حيا ودامدا سوماليلان يا سوماليا أو دلك تركي جمرتي قرينا يوم عبد الله علي السعودي يا أحمد سكي داير حسن تلفزيون كقرن كسومالي لان هرجيسا جيسا كنا حملك تسن قلها وسيرة السومالي لان أيا كقريب قل عشرة في حكومة وقصة ما يسي وفتي جو جامين يو سفير كودمضة السومالي لان السومالي يوم فديا وتكاسي تركي جا عشرة في تاسو كقب سنتين مقالة هرجيسا وحوار بحنا وقت يارييي وريه محمد حبيب kulan kan cashar sharaf taa oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda madaxtooyada waxbarashada biyaha iyo arrimaha gudaha ayaa waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland mudane maxamed biixiyoonis waxa uu halkaas ku soo dhaweeyay safiirka dawladda Turkiga ugu qabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Masar Bow loo maalintii shalay socdaal shaqo ku yimid dalka aanu sheegay in xiriirka Soomaaliland iyo Turkigu soo bilaabmay waqti hore isagoo wasiirku intaas ku duray in safiir kulabada baalmood ee soo socda uu kulamo la yelan doono madaxda ugu sareysa dalka safiirku waxa uu noo sheegay in Soomaaliland ay tahay dal nabad ah oo xasiloon taasii oo aanu rajaynayno in aanu ka wada shaqeyno mashaariic badan Soomaaliland iyo Turkiga sidoo kale waxa isaguna xafladaasi casho sharaf taa erayo mahadnaq ka soo jeediyay safiirka dawladda Turkiga ugu qabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Paul waxaanu yiri I would like to say something we are not new here marka hore waxa aan doonaynaa in aan wax idin sheego kuma cusbi halkan waa mid ka mid ah kulamadii aan la yeelan jirnay walaalahayaga Soomaaliland sidaasi darteed insha Allah waa aynu wada hadli doonaa waa aynu wada shaqeyn doonaa sidii hore ee taariikhiga ahaan jirtay waxaanu ka caawin doonaa Soomaaliland dhinacyada nabadgelyada xiriirka wadamada kale ee gobolka iyo fursadaha ganacsi ee dalka ka jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Warraade ayaa gaadiidka hawlgallada gaarka ah ee booliska waxa uu ku wareejiyay taliska guud ee ciidamada booliska sida warkani noogu hayo wariye Xamse Cali Bulbul وزيرك وزارة داريمها قده سومالاب علي محمد ورنعادي وحا او ماان تكو ريجي ديقس قوشرتا قواليدا بوليس كلو يقان نانكا او قيبكا والغرادة عيدامادا بوليس كسومالاب ايا دريس كا عيدامادا بوليس كسومالاب قيبهان وحانا ديقدا سيلقو ريجي او وزيرك كو ريجي تليها قده عيدامادا بوليس كسومالاب مناصبات كوبان او لغو قبطي برحاد دوري وزارة داريمها قده سومالاد ايا وزيرك وزارة داريمها قده سومالاد وحاو شاقي ان وزارة دي سي عيدامادة بوليس كسومالاد ايدو يار قروبين سيدي لنا عقلابين تي دريس كا عيدامادة بوليس كسومالاد لغو تاكولين لها حالكا ما انتو وحا نسوون نميد وحا ندون ايه بوليس كا قارهان قيوتة تلافي كده عنو كرو قادنو تييدو دا يترودو دبا وحال نكوار كسان عيدا ناديات ودلالة يو دريس عصب وانو اترق اللي هيبدا عيدا كتراف كده نكورو قادو ايه قاديد اينو اترق اللي نكوش غيان بحال نكوار كتان دفعات دان واحد وين دفعات دي لبات تي هورا تي واحد يعني بوليس كسيني تانا واحد نسيني تراف كده تي صدحادنا وينو سودو ده ينا قبالة ده ينا وقبين دونا حد يالا يدهلو سي عيدا كتايدا بوليس كانو قادنو إن شاء الله دوانا وحن رجينا ناون ودنا إنا نكون غلبة إنه إذا كبوليس كطيور ذا هليكوبتر راح ديال إلى هذا ودوان نوي من دونا. ما شاء الله.
وحنا وحوين كتر الدونالين عن نبت قليلة إسلام مركان وارك تنا وقتية دا إدارات هو هاي أي رقمنا يان عم الدوحيد رقمنا يان وح كل دعاء أما تطبع إدارات كقاعدان وح لقيا بمدب بدن يجو دول تاجن وانت عند هذا كده بدك تسوق قارين أي ده بدنا كسر إدك صوت عرت أما قش اللي وادو تيروح أسوح نجا في الدونا هذه كنا سمايان هو هاي كلامنا دق دقة هو هاي كسر كران ده كييجو حركه ودي أما بوليس لقو تعبر أي كسر ده كران إسلام مركان سيد شرد عضو وكلاء مركان دعان دبتوين كون دوفان كيش اللي كم دي هاي روح تشيلوا لين قل كده وين دور عشاء وضدك وكمتي أي كحول بالين كنا قاتشولين وهي وحكة تري دونتاين مالها سوكلاء أي نو قرمنو تريها قودة إذا ماذا بوليس كسومال ناسرية قوتة عبد الله فضل إما وحاو شاقين وكفر عسيني هاي إن وزير كوكالين في الفرعون كقاطي هنانك شقد إذا ماذا بوليس كسومال لات إسا قوم هدعلي وزير كوزارة داريمها قودة وعلى نحن قلبتها واركتان بابور أو طوطو يرير أو ترافيك دا إيو بابور كاعدة حاجية دا وزير كوزارة داريمها قودة وكورة تري عيدن كبوليس كا kuwaas waxa uu ka tiri doona wasiirkan aan uga mahadcelinayo waxa kale oo inta ay idii sheegayaa inuu bilownay hawl adag oo ku saabsan xagga taraafikada taas oo loo leeyahay arkiseen saakeen socdeen een hawlaha waxa kamida een waxaan maadiyaa hadii la qulayska u saarnaa magaalooyinka dabadooda waxaan u dhiganaa baabuur oo toota iyo ciidan la socda oo taraafiga oo istabuugti ganaaxa taas oo ujeedadeedu tahay een xeerka nabadgelyada wadooyinka qodobka 75aad iyo 76 wuxuu tilmaamayaa baabuurta markay ka baxaan magaalooyinka ee dabada marayaan xawliga speedka ku soconayaan loo ogliye een darawaliinta dhamaan gaadiidleyda waxaanan farayaa u sheegayaa cidii xeerka khilaafta in si adag sharciga loo marin doono si loo xakameeyo shilalka iyadoo bariyahan batay ayaa aanu korinay hawsha dadan u gelinay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba uga soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ayaa si adag uga horyimi shirka ay xisbiyada qaranka ugu baaqeen inay ku qaban doonaan wadanka Soomaaliland sida uu ku soo waramayo wariye Jaamac Boodacde xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba ka tirsan ee ka soo baxay labada xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wici oo weheliyay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynaba Faisal Axmed Jaamac ayaa maanta shir jiraayay oo ay ku qabteen gudaha magaalada Caynaba waxay si kulul uga soo horjeesteen baaqyada kala duwan ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee ku saabsan qabashada waxa lagu yeeray shir weyn qaran xildhibaanadan ka soo baxay labada xisb ee cidiyo wadani ayaa waxay si adag u cambaareeyeen mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka kuwaas oo ku tilmaameen kuwa waqtigan ay Soomaaliland ku talaabsatay horumarka ballaaran iyagu ololeynayaa qas iyo fowdo ay ka dhex bilaabaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana xildhibaanadani ay gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro kula taliyeen inuu ka tanaasulo mowqifka aan sharciyada ku dhisnayn ee uu ka qaatay inuu qabto wax lagu yeeray shir weyn qaran xildhibaanadan iyo mas'uuliyiinta kalena waxaa hadaladoodii ka mid ah anigu waxaan xildhibaanka kursiga cali kana soo baxay xisbiga wadani marka hore waxaan ahay dad xisbiga ahay wadani ka soo baxay uga soo dhaan uu ku baaqay waxaan leeyahay xisbigu waa xisbi qaran dil qaran marka la leeyahay qaran de qaran baan waa waxaan ka soo gudbinay xilligii shirbeeladkii qaran marka la leeyahay qaran waxaan ku gudub madaxweynaha waxaan ku am madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mucaaradnimada waxa ay dowlad leedahay sharciga dastuurka ku dhigay shir qaran haddii aan la badheereyn ama indhaha la fursadeynin ama sharciga lagu tubanayn shir qaran waxa wax ku baaqi kara oo xukuumadda oo wadata labadeeda gole golaha baarlamaanka iyo golaha guufiga oo madaxweynuhu hogaamiyo baarlamaanka halka cadeynayna hadana xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga wadan waxaanu maanta halkan ka cadeynaynaa in shirweynaha qaran ee ay wadaan xisbiyada mucaaradka tootale uu yahay qeyrar sharci oo aanu ahayn wax sharciga waafaqsan dastuurkeenuna ina farayo in qodobkaasi yahay qodob xaaraan xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay ka waantooda arrintaa dib uga noqda gaar ahaan waxaan leeyahay xisbiga wadani ee aanu anagu ka tirsanahay waxaan leenahay gudoomiye kubad
لسو دلون دلعيبا لغو هر كان كبدا كفيرسو أنا قوة أح قدوميها حسبك أعيد قوة كسرار مدد توصل كبدان لسوها قدوميها حسبك أعيد قوة كسرار سلامك أح اللي بان قلها ديقان كا وحنا نسو تشيدين إياه ساحب بضي حسبك أعيد يكوى معارك وداني بان وحنا نسو تشيدين إياه إنا نكسو قدومني معشر ولتاشر غرام فايسا ويان سو هلها هو قلقلة هو تافل ضع لكن وحن يرايم كديدان الله يعبر هاي قدومي حسبك وداني وهاني وينو كرامة وشرف له وشرع لدى الصمال لانا دينك قدومي عبقوا قدومي قلقوا كلا دقوا شركا وتاغيري مركا شير قران او اي كو باادين لوادان حسبي عود iyo wadani qara laga soo raaco waxa uu ilaahay maalaha dawlad jirta oo taagan oo gobol waligu bisay leh golaha baarlamaan kale kii guursiday ara mid kasta ara doorasho iyo dastuur ku yimid halaleeyay asxaabta kale ee uud iyo wadanka kale ee lacad wada intuba inay maalaha ka waan toobaan xaaladaha wixii khalqal keenay kara ee aan u wanaagsanayn jiritaankeena iyo nabadgelyada si kastaba ha ahaatee waxaa iska soo daba dhacay baaqida kala duwan ee dhimanada cuqaasha waxgaradka iyo culimadiinta kala duwan ee guud ahaanba gobolada Soomaaliland kuwaas oo laga soo horjeedo baaqida sharciyada ku dhisnayn ee xisbiyada mucaaradka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku baaqayaan kuwaas oo ku saabsan qabashada shir weyn qaran jaamac bood cadde TV qaranka Soomaaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar ayaa ka hadlay kooda lagu garfeeliyay xeerka cusub ee xeerka shirkadaha caalamiga ah ee maalgalaya maalgashiga ku sameynaya waddanka Soomaaliland sida warkani markale ku eegaayo wariye Maxamed Xabiib wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar oo wehelinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Saad Cali Shura ayaa maanta furay shir haweel ku saabsan xeerka maalgashiga caalamiga ah iyo diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga ee dalka shirkani oo soconaya muddo hal maalin ah ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada saraakiilka kala socotay banka adduunka iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ganacsato iyo halweedeena ka socda waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar oo furitaanka shir hawlaadkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada laga leeyahay kulankani ay tahay sidii loo lafaguri lahaa dood sharciyeed iyadu gundhigu noqonaysa xeer ay yeelato xarun dhexe oo laga diiwaangeliyo shirkadaha ganacsiga iyo maalgashiga dalka taasi oo yegleelideedu ay ka dambeysay markii la dhageystay talooyin badan oo qaranku u yeeshay iyo waliba kuwa ay ku darsadeen hay'adaha caalamiga ah sida Banka Adduunka waxaana ka dambeysay talooyin oo qaranku u yeeshay haddii baarlamaanka tahay haddii tahay dawladda haddii tahay faamustaka haddii tahay qolada qaybanka iyo sharciga in iyo hay'adaha caalamiga ah ka qaadaan ee wasaqaya oo banku uu ka mid ka yahay kadib markii talooyinka la dhageystay waxaanu isla qaadanay qaran ahaan in markaa mashruuca la aan qaadano oo dalal fara badan wadanka jaarka Ethiopia, Kenya, Djibouti iyo wadamo fara badan oo jaarkeenu waa ilaahin in inagu aynu samaysano oo loo fudeeyo faamustaka danta ugu dambeysana waxa weeye in ganacsatadu aanay dhibaato kala kulmin iyo waqti dheer iyo cadaad fara badan diiwaangelintooda wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Saad Cali Shiru oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in macnaha kelmadda horumarku yahay in bulshadu ay is abaabusho wada tashato oo hadaf qura ay wada tiigsadaan kadibna ay ka faa'iideystaan khayraadkooda dabiiciga Soomaalilandna ay maanta u tallaabsatay in ay bilowdo tallaabooyinkaasi geesta kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda oo safar shaqo ku maraayay gobollada bari ee dalka ayaa kulan la yeeshay iskaashatooyinka kalluumeysiga ee magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil sida uu warkani ku soo diray wariye Mukhtar Cabdiraxmaan wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wabtiga uu hoggaaminayay ee ka sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Barbare ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha iyo kalluumeysatada kala duwan iyagoo ka howlgalay magaalada Barbare iyagoo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa kalluumeysatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina loo kobcin lahaa iyo waliba sidii qalab kalluumeysi loo siin lahaa kalluumeysatada dalka tirakoobna lagu samayn lahaa kalluumeysatada iyo qalabka ay haystaan wasiirka kalluumeysiga Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Faarax
بوريد يسيدو كلا قاسمها قودة وسارد داسي محمد عبد الله يلك عاسو هالكاسي كلا حال ديك اللومي زيتادا ايا اسو جدي ان يكود دالان سيدي ايولا شغين لهايين اسمار كان اي او تاقيري لهايين وساردو دا كلومي سيقا لايسو يارا كلومي زيتادا لغا سمايو حال او يغو روغا دلو جيران حال او لغا سمايو تاس واح تاس تنكلا اينا انكوض هذا اللو حيابا حد باعتوين كاو جيره يسرين هم مستقبل خيرين وفوق بصنه يهدر ماشي ما رين يمشي خيرين يعني أي واحد مسوستا شرر خيرين وقول شرر حين كل هذا إني أنا لقيت شو شو مراكبتها أنا لقيت داعي وحى ما تروح يوم نصور دافني سدابين وخنصار كوفن اللي بين ما تمرنا inta si ka dib wasiirka iyo waftigiisa ayaa waxay ka qayb galeen kulan ballaaran oo toobabar lagu furayay ilaa 20 xubnood oo iyagu ka tirsan wasaaradda qorsheynta qaranka ahna shaqaalaha iyagu jira koobka ka wada gobolka saaxil kulankaas oo ay soo qaban qaabsay wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa halkaas hadal ka soo jeediyay sidii wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka saaxil Cabdulla Ismaaciil Yaasiin waxaana ku warmay toobarkan iyo ahamiyadda uu leeyahay shaqaalahaasi ku howlan tira koobka gobolka ujeedadaan ugu tala galnay tababarkan wax weeyaan sidii aanu u kubcin lahayn shaqaalaha xafiisyada waaxyaha statistics-ka ee wasaaradda iyo hay'adaha kale ee gobolka ka shaqeeya waxa isaguna sidoo kale halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxiil Qadar Cali Cilmi sawntaasii kadibna ku soo dhaweeyay wasiirka kalumeysiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si weyn isaguna u soo dhaweeyay tababarkaasi una soo jeediyay shaqaalahaasi ka qayb qaadanaya kulankaasi inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo isagoo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland bacda salaan sidii laga sheekeyay qorshahan muxuu ahaa tababarkan la isugu keenay waa wax aad waddankeena ugu muhiim ah oo wax badan naafacaya hadii aan xog lahayn dad tala lama heli karo xog la heli tala la helayaaba xog la heliyaaba war la heliyaaba tala la helba leeyahay adde waxaanu doonaynaa in wixii aad halka ka faa'iideysataan sidii gudoomiyuhu sheegay ku dabaqtaan xafiisyadeena Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Berbera agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay jaamacadda Hargeysa oo ay soo qabqabiyeen ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacaddaasi sida uu warkay noogu hayo wariye Ismaaciil Bucul agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay jaamacadda Hargeysa gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha oo lagaga hadlayo xanaaneynta xoolaha kulankan ayaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota xanaanada xoolaha jaamacadda Hargeysa iyo ardayda wax ka barata kuliyadda xanaaneynta xoolaha iyo beeraha mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay ahamiyadda ay leedahay aqoonta xanaaneynta xoolaha iyadoo xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta ka hadlay kulankan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay waqtigan in la iswaafajiyo aqoonteena dabiiciga ah ee aynu isticmaalno xoolo dhaqatada iyo aqoonta casriga ah ee waqtigan si kor loogu qaado tayada xoolaheena waxaanu agaasimuhu u ballan qaaday ardayda wax ka barata kuliyadda xanaanada xoolaha in marka ay dhameystaan waxbarashadoodan ay wasaaradda xanaanada xooluhu shaqooyin siin doonto isla markaana ay kaga badbaadi doonaan tahriibta iyo waxyaabaha kale ee dhalinyarada dhibaatooyinka ku keena ardayda wax ka barata kuliyadda xanaanada xoolaha oo iyaguna halka ka hadlay ayaa sheegay inay aqoontooda wax ugu qaban doonaan dalkooda iyo dadkoodaba agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xooluhu ugu dambeyn wuxuu konton buu gudoonsiiyay kuliyadda waxbarashada ee xanaanada xoolaha sidoo kale waxay isagana halka ardayda kuliyadda wax ka barata ay ku gudoonsiiyeen shahaadooyin maamulka gobolka Togdheer oo kaashada ayaa hay'adda Mina Barista ee Hallow Trust ayaa ka bilaabay magaaladaasi Burco xaafadaheeda hawlgal lagu sifeynayo miinooyinka iyo waxaha qarxa ee loo tuhmayo goobaha xaafadaha magaalada Burco sida uu ku soo warramayo wariye Cabdisaar Cabdullaahi Sabri maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay olole ballaaran oo ay kula tacaalayaan miinooyinka ku aasan guud ahaanba xaafado ka tirsan magaalada Burco maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay kaashanayeen isla markaana hawlgalkan iyadu si rasmi ah u fulinaysay hay'adda Mina Barista Hello Trust ka hor hawlgalka intii aan la bilaabin gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu kulan ballaaran ugu qabtay cuqaasha waxgaradka aqoonyahanka bulshada rayidka ee guud ahaanba magaalada Tambarco hotel Cigaal ee magaalada Burco kulankaas ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay
kulankan ayaa sidoo kale waxa goobjoog ah ku xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaama Xoday kaliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Ahmed Cabdiraxmaan Ilkacse iyo sidoo kale guud ahaan saraakiisha laamaha dawladda ee gobolka Togdheer saraakiisha amaanka waxaan halkaas lagu soo bandhigay awaamir ka socota xukuumadda Soomaaliland oo lagu dhaqan gelinayo sida ay hay'adasi Halo Trust ay fulin lahayd hawlgalkaasi iyadoo noqonaysa markii ugu horeysay Halo Trust oo hay'ad mina balista ay hawlgalka fulisay noocan oo kale gudaha magaalada Burco waxaana halkaasii gudoomiyaha gobolka Togdheer uu ka sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasto ka hor timaada hawlgalkaasi lagu badbaadinayo nolosha dadka Burco Burco shirkad ayna hay'adda mina barka wax tacadiya iyo wax dhiba ay nagala kulanto gacsiibay u baahantay waxa loo samreeyaa sakad kasto ay dhaxmareyso in alaaliyey timuraadka shaqo ka fulinayso aqalka looga dareerayaa wixii aan bilaahay waa looga baxayaa sandaqada riyad ma jirto la ilaashanayo yacni buul Soomaaliga way maraysaa meel alaaliya meeshii kale inta calooshina buglahayd cagtu hayna bugto waxaan idinku caygelinayaa dhammaan seesay duminayso iyo deere dhexdiisa baareysaba intaba maandhay doolusina xorna way u haysataa waxaan ka digtoonaana halkii waad arkayse markii sharaxayeen waxa jiray waqti ay islaadeen baara oo nin ka mid ah dadweynaha Burco ku nool u diiday dib u dhicmayso hadduu mid iyo laba iyo saddex baayihiin qabanaya waa in naf baa xilkeeda dusha laga saaray naf baan badbaadinaynaa uma baahnin in sandaqada riyaad ilaashanaya waxaa laga hadlayaa waxa weeye miino laga saarayo magaalada gudaheeda waxaa laga hadlayaa miino laga saarayo magaalo la degan yahay oo dadkii degan yihiin oo xoolihii joogaan oo noloshii taallo oo guryihii lagu jiro ayaa la doonayaa miino in laga saaro waxaanu ka hadlaynaa horta waxaa baaray ama laga wada saaray miinadii haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay go'aan baanu arrintaa ka soo saarnay waxaanu amar ku siinay ciidanka nabadgelyada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoosaba inaan cidna looga amar qaadanay in cid alaal cidii wadadaasi ay marto cagafyadu ay maraan amar baan ku siinay waana ku bixinay inay mari karaan uqaal iyo wax garad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u taageeray go'aanka maamulka gobolku uu ku hirgelinayo dhaqangelinta ololaha miina baarista gudaha magaalada Burco waxaanu taageeraynaa go'aanka gobolka iyo degmada iyo ciidanka nabadgelyadu isla gaadheen baanu anaguna cuqaal ahaan runtii taageeraynaa meeshii wala la gelayaba aanu la galaa oo la shaqaynaa hay-adda la shaqaynaa bilayska la shaqaynaa arrinka meesha waxaynu ka leenahay aynu fulinaa aynu ka midownaa taasaanu hadda idinku raacsannahay bishan ugu dambaysay ayaa magaalada Burco waxaa ka qarxay laba miino oo nooca loo yaqaano anti-tangiga ah oo ciidda hoosteeda ku jira kuwa soo gaadida ula qarxay si lama filaana islamarkaana ay ku naf waayeen laba ruuxo cabdisataar sabri tv-ga qaranka Soomaaliland Burco shir lagaga hadlayo xakamaynta xaalufinta deegaanka islamarkaasna lagu soo bandhigay ka qaybqaadashada dhaqaalaha wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ayaa lagu soo gabangeliyey dagaalka goof oo ku yaala koonfurta gobolka Sanaag sida warkani ku soo diray Maxamuud Saraaf shir ballaadhan oo lagaga hadlayo xakamaynta xaalufinta deegaanka iyo ka qaybqaadashada qaadanka dhaqaalaha dhismaha wadada gobolka Sanaag ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag shirkan ay ka qayb galeen cuqaasha waayeelka culimaadiinka aqoonyahanka iyo dhalinyarada deegaanka degmada Goof ayaa waxaa munaasabadda xiritaanka shirkaasna ka qayb galay maayarka degmada Ceergaabo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo saraakiilka socotay ciidamada qaranka mas-uuliyiinka socotay hay'adaha samafalka ee Kandalayd Nagaad iyo Qarni Afriiqiya iyo marti sharafaad u tiro badan waxaana ugu horeynba munaasabadda xiritaanka shirkaasi ka hadlay Chief Aqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo sharaxadna ka bixiyay hadafka iyo ujeedada shirkaasi daaranaa marka waajibaadka aanu maanta halka u nimid saddex arrimood buu ka kooban yahay waxa ugu horeeya deegaankii ololaya oo dhirtii ay taayso inaanu joojinno wadada inaanu u ururinno xoolo ta kale ee aanu iyana shirka u qabannay waxa weeye hawlihii awalba aanu isugu imaan jiray ee ahaa danaha iyaga ama magaca ku saabsanaade
ayaduna munaasabadaasi ka hadlay Cuqaal Culimaaddiin iyo waayeel aad u tiro badan oo dhamaantood ba halkaasii ku soo bandhigay cawaaqib xumada ka dhalatay xaalufinta deegaanka iyo gubista dhirta iyo sida bulshada deegaanka degmada Goof ay uga soo horjeedaan iyagoo intaasna ku daray in shirkan la iskula qaatay sidii bulshada deegaankaasi ay hormood ugu noqon lahaayeen ka qayb qaadashada qaaranka dhaqaalaha dhismaha wadada Sanaag waxa kale iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Kandhaleed Nagaad iyo Horn Afrika oo dhamaantood ballan qaaday inay dadka deegaankaasi kala shaqeyn doonaan dhinaca horumarka iyo ilaalinta deegaankaba hadii reer Goof ay ka waantoodaan dhuxulaysiga oo ay dhuxusha ka waantoodaan oo deegaanka wax ka qabtaan oo dhexeer u sameeyaan xirayo qofkii ku xadgudba waxa la isla qaatay inaan idin la shaqeyno oo idin caawino dowladda maanta talinaysaana dowlad sharci iyo nidaamkii deegaanka gacanta ku haysa weyn wasaaradihii baa jira oo shaqeynaya haddii idinka ay waxaan idin ka soo go'aan oo idinku aa dowladda ku taakiidaan oo idinku aa noqotaan gacantii iyo miishaartii dowladdu ay wax ku jiraysay arrinkaa go'aan baa laga gaaray waa sida ay uga gaadheen weyn waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Kabtan Rashiid Cali Dhigane oo ka tirsan saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka oo isaguna dhankiisa hoosta ka calaamadeeyey sida ciidankooda qaranku ay diyaarka ugu yihiin fulinta go'aamada ka soo baxay shirkan ee ku aadan ilaalinta iyo badbaadinta deegaanka maayarka degmada Caargaba Ismaaciil Xaaji Nuur oo gabagabadii shirkaasi isaguna ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday faa'iidada ilaalinta deegaanka u leedahay nolosha bini'aadamka isagoo maayarkuna dadka deegaankaasi ku bogaadiyay taageerada ay la barbartaagan yihiin ka qayb qaadashada dhismaha wadada Sanaag maanta idinka dadka casumay idinka u yeelay idinka noo yeelay idinkaalka isugu keenay saddex qodob oo macaan oo aad u macaan ayaa noo sheegteen oo loo qoraala oo qoraalkiisii aanu idinka qaadayno waa noo dhiibteen waxaanu idin leenahay baarakallahu fiikum waa idinka aqbalayna mudan waxaan ballan qaadayna anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka qoraalkaa naloo dhiibay ilaa madaxweyne ayaan socodsiinaan ballan qaadayna deegaanada inagu xeeran ee dadkeennii ah ee walaalaheena ee dhinaca galbeedka dhinaca bariga dhinaca geesaheed nagaxiga waxaan ka codsanayaa inay go'aankaa inala qaataan oo joojiyaan dhibaatada dhuxusha oo joojiyaan dhibaatada xaalufinta oo joojiyaan dhibtaas jirta ayaan ilaahay ka baryayaa maxamuud maxamed xasan saraaf tifiga qaranka somalilan suulka suul geriyo wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah kulan ballaaran oo lagu falanqeynayay sidii shaqooyin lagu abuuri lahaa dhalinyarta isla markaasina ay dhinacooda xoogga u saari lahaayeen raacdinta maalgashi ay ka soo dhex bixi karaan shaqo abuur ku filan dhalinyarada Soomaaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ururka shaqadoon ayaa lagu qabtay howlka shirarka jaamacadda Hargeysa kulankani waa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ururka shaqadoon ardayda jaamacadda Hargeysa iyo weliba saraakiil ka socota ururada samafalka ayaa socon doona muddo saddex casha ah iyadoo oo liishaanka lagu saarayo kulankaasi sidii loo curin lahaa qorshayaal shaqo abuurseed oo miradhal noqon kara kadibna looga sii gudbo in qorshayaashaasi loo helo maalgelin iyadoo dhinacyada ka hadlay kulankaasi ay tilmaameen in tallaabooyinkaasi bartilmaameed sugan u noqon karaan kobaca shaqo ee dhalinyarada Soomaaliland barnaamijkan ayaa qayb ka ah dadaalka hay'adda shaqadoon ay ugu jirto sidii fursado shaqo looga hirgelin lahaa dalka. Barnaamijkan waa Global Entrepreneurship Week ama isbuuca caalamiga ah ee ganacsi curinta ama abuurista fikradaha ganacsiga. Weekan waxaa laga qabtaa 20 dal oo adduunka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Soomaaliland sanadkan loo oggolaaday ama loo approve gareeyay inay barnaamijkan laga qabto. Global Entrepreneurship Week waxaa la aasaasay 2008 ilaa 2008 ilaa maantana waxaa la qabtay ama waxaa ka qayb qaatay ilaa 24,000 oo hay'adood ayaa qayb ka ah barnaamijkaas ama shirkadood ama ganacsi. Waxaana la qabtaa ilaa 33,846 hawl qabad oo ku saabsan ganacsi abuurista iyo waxa loo yaqaana entrepreneurship-ka. Waxaana ka qayb galay barnaamijka adduunka sanadkii dhaweyd oo kaliya waxa ka qayb galay 10 milyan oo qof oo adduunka ah oo kala duwan ayaa ka qayb galay. Marka barnaamijkaas waxaa sameeyey qolada la yiraahdo Kaufman Foundation oo Ingiriiska ku yaala dadkii daahfuray fikradan ka dambeeyey waxaa ka mid ahaa
برنامج كان أيها السيدو كالي مدد السعون أيها أياك غيب غلياش ويسكو ويدارسن دونان أفكار السلق ونقون كرا هنانكا شقا أبو رسيد الدائرتا كالف في عنا كعيارة قرشياشا هلومرنتا لنا عشقا أبو رسيد دلكا كل هؤلاء كسب سنتين توح برشاد تكسيرة باهيها قاركا يا لوسو قبقبيي مقال دهر قيسا كل هؤلاء كانوا يجددي سهيد سيدي عروت وحكبرة تكسيرة باهيها قاركا يدلكا قونتو دلوتيين لها يا وحا كسو قيبك لقودية دا والدين تي معالمين تا قبل ذا سناك سول توك دير ساحل مرود تشيح يا قبل كاوضل يا قبل كاسي سول وقهرين وحا هالكاسي كاها ليقا سماه قودة وسارد وح برشاد محمد حسن إبراهيم ايا شيقي ان قيبتني اي تايدي اما بوشي دي دا لوقب تي كلان كانوا ويهاي سيدي كور لوقو قادي لها اللون لطيين لها وح برشاد وبتكا وعي وح كبرتا تكسية دا باهيها قاركا اقا سماه قودة وسارد وح برشاد مرو فافاهين كبحيي ايا شيقي ان وسارد وح برشاد سياسة دي دو تهي وسي وذا چير وح لوقو وذا قابتو برو مركا وح برشاد ايو سيدي كور لوقو قادي لها دل يردني وح كبرتا تكسية دا باهيها قاركا سيدي وحي قل دولولاه اتشرنا وذا چير وح لوقا قبن لها اقا سماه قود وح وشيقين اي لكا شندونان هاي دها قيبتا كقادتا وح برشاد عردي دا باهيها قاركا جامع دوعالو او كهالي هاي دها قعانتا كقيستا باهيها عروتا وح برشاد قاركا دوكسيو دا وح كبرتا ايا يساقو نشيقي كنا اماني وح وسارد دا وح برشاد ددالكا اي اوغو چرتو سيدي لو تيين لا وحنا لوغو قبن لها عردي دا وح كبرتا دوكسيو داني اني ديار ويهيني قعانكا قيستان دنكو دا قبقبذينا وحا هادالا مهادنقا ايا ديرين قلها كسو چي دي حبنا اي كميديهين قدومياشا والدين تا يماموليشا دوكسيا دا قاركا اي كسو قيب قلي كلان كاني كلان هاولاد كاني يدو لقدوسي اي اقاب كالدوين او اي وقو تلقلين سيدي لوكسي لها اردي دا وحكا براتا دوكسيا داني باهيها قاركا الكادولي داو دي نغرس وعطان وحارو تتلفيش غنكا مغال دا هرقيسا markii labaad ayaa maxkamad la horkeenay afar wiil oo ku eedeysan inay caawiyeen hawlgalkii laga filayay xarunta ganacsiga ee ku taala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxa markii labaad la soo saaray mid ka mid ah maxkamadaha ku yaala magaalada Nairobi afar wiil oo dhalinyaro ah oo lagu eedeynayo inay la kulahaayeen kooxii weerarka argagixisnimada ka geystay suuqa Westgate Mall 22-kii bishii September ee aynu ka soo gudubnay afartan wiil dhalinyarada ah oo lagu eedeynayo inay caawiyeen kooxahaasi weerarka argagixisnimada ka geystay suuqa Westgate Mall ayaa magacyadooda lagu sheegaa Aadan Maxamed Cabdi Qadir Maxamed أحمد عبدي ليبان عبد الله عمر يو حسين حسن مصطفى أفرتن ويلدان يرده أو يجو كيس كاسل لوسو إذنا يو مرة بمشي كسرين وحلوة كل خاين إن عويين أما بأي كم ذا خاين فدك كيك جستوير كحسن مسوق وستجد مول ayaa si aad u diiday arintaasi maxkamadda horteedana sheegay inaanay wax luga ku lahayn arintaasi aadan maxamed abdu qadir ayaa sheegay inuu yahay ruux islaam ah oo marnaba ka suurta gelin in falalka noocaas oo kale ah uu ku kaco isaga oo xusay inaanay diinta islaamku qabin in falalka noocaas oo kale ah dadka loo isaga laayo weerarkaasi Westgate Mall ka dhacay 22-kii bishii September ee ka soo gudubnay oo ay ku dhinteen inta la og yahay 67 ruux in ka badan ayaa haddana hay'adda rarka roos ee ka hawlgashay magaalada Nairobi ay sheegtay ku maqan yihiin 20 ruux oo kale oo ilaa iyo hadda aan lahayn in meel ay rag iyo ruux toona dhigeen isla markaasina ay ku dhadhawaanaysay bay tiri hay'adda rarka roos dhimashada goobtaasi ka dhacday 94 ruux si kastaba arrintu ha ahaatee 4 wiil dhalinyarada ah ee lagu eedeynayo inay caawiyeen dadkaasi weerarada ka geystay suuqa Westgate Mall ayaa maxkamadooda dib loo dhigay iyadoo toddobaadka soo socda dib loo soo saari doono maxkamadda oo aanay weli dawladda Kenya maxkamadeedu go'aan arrintaasi ka gaarin Cabdullaahi Cabdacali TV-ga qaranka جمهوريه سوماليلاند نيروبي inta soo xukunay daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishiga qaranka Soomaaliland oo idinkay imalay xaruntayda magaalada Hargeysa warkan oo idin socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Eegal tan iyo intii kala qayb qaadatay intii mid lamida ku kulmi doono waxa idinka tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh